aryaadaha bariga anigu ma ahan waxaanu fadhiyaa madaxweynaha ya inaan la xisaabtamo war xilibaan maad noqotay hormay oday beeleed waa yasu oday beeleed iyo xilibaan ba shaqadoodu waa gabeene hal la xisaabtamo abdullo daye horta idinku warkayga dhex gelinaa ana la xisaabtamo iyo kordheeship iga dhah bariga madaxweynuhu isa sharaxay wuxuu ballan ku qaaday gurigi qarax lagu dumay inuu dhisaayo qofki qarax soo sheegana inuu $100,000 siihaayo dadka ma haas ku dhintana mektora inuu isagu bixihaayo agoontorana inuu korihaayo waxbarashana ka dhiibaayo asaguna bullet proof oo san dhex geli doonin oo banaankaas mari doono jid xiranna inuu san jiri doonin intaas uu hee ballan qaaday madaxweynaha aaway haddaan war ballanqaadkii waxaa ka mid ahaa markii uu yiri 2 sano Al-Shabaab ku soo afjara war madaxweynuhu wuxuu moodayay wuxuu inay wax yar yihiin hadda laakiin fariyay ka baten waana la xakamay way war mabadu ku dhaxdhacay safar kama daalin weli waa socdaa safar kama daalin weli waa socdaa war haddaan safar la joojinayn walba dhaawacyada ma la qaada war dhaawacyadan dadkii dhiigga u shubi lahaay wadooyinka laga xirtay yaa qaadaya war wili shabalangiirikii goor iyo hoosmikii jiida oo la erjari aryaanaha madaxweynuhu qaraxi soo dhawaa kii tuuta gashaday qaraxyadii ka dambeeyo kii doraado soo baxa malahay u dambeeyay madaxweynaha xataa tacsiyad lagama haya xaajira war madaxweynaha madaxtooyadiisii hoobiyaha lagu ridayo isaga maa loo tacsiyeeyo waxaa la yidhi naftiigaba naf kalema kalkaale madaxweynuhu haddii uu tacsiyey waaye qanuunkaa u tacsiyey hayne madaxweyne raalli ahaw balaayadu heewaana wada haysataahe laakiin waxaa la yidhi billaahi ku haasato abbo abbo mala u baxo walba aabbay aabbay ma ku daynaa war waxaa la yidhi inkastoo isan barwaaqiyo wanaag ba'a ka dheefaynin bugtadii iyo xanuunkay qabtana uga bogsoonaynin been madaxdu sheegtaa shacbiga waa u bannaan tahay wuxuu soo bandhigo kii boqranay waa ka barataa war gobiyay artay waana maahmaahda oo ka dheeraytay inuu ku dheeloy owlaadii aawyo gurbaandhoo u gorda iyona sargowowka gorda aana leeraniyo war nimayo waxaan dhihi lahay siyaasadaha muuqdiya sharcigu way isku dumayaane hadba dhinac uboodboodku waa shuqul caruureede maxaa loo dan leeyahay sidaa noloshu ma ahayne intaasaan ku soo koobayaa yaanan sii badin war nimayo hadduu xaalku sidaan ku sii socdo waxaan ku riyooday magacyada madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee 2020 siduu noqonayo war hal sano oo dhan ma hurdaysi war iga dhagaysa magacyada madaxweynaha Hirshabeelle mudane Feerfeer madaxweynaha Galmudug mudane Indhaadeeg madaxweynaha Puntland mudane Libaax Eejiye madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Anfariir madaxweynaha Jubbaland mudane Dabshide gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Qarax Fiirshe war waxaad ka tagtay madaxweynaha Soomaaliland mudane Handaraab ar adiguna waxaad ka tagtay madaxweynaha Soomaali State ee jigjiga mudane Eshi gosh war Itoobiyaanku waxa ku mahmaana la yiri tuug aabihii garsoore yahay booliska ku rafaada war carabtuba waxay ku mahmaada waqtigu waa sakiin haddaadan goynna asaga ku goynaya soomaaliduba waxay ku mahmaada dad iyo duur waxaadan ka maleysayn inaa ka yimaada wallahi aniguba dawladda tan ka maleysameen shalli meeshii oo jajab ko kharax ka dhaca oo meed laga raadinayo gadoomiya gobolka Banaadirna waxas booqasta sutayin garoonka xog doon oo kaaraan ku taalo war gudoomiye yariisow talada waa dhaaftay qaraxiisa bataabid magac ayuu ku yeeshay qaraxaan inuu isku soo caanbixiyay ahayd gudoomiyuhu horaan waxaa loo yiri rootnimo cunoogis ka seenin hortiisi ayaana war taabid markuu tagayuu wuxuu yiri xilku waa meerto laakiin naxariistu meerto maaha warniyo warma haysaa waad iska hadlaysaane waddanka waxaa ka socda tubaha qaranka waana 4 tubood war aniga tub waxaan u naqaanaa xilliga aysan soo goodolo tubo war tanba waa tub kaleena dhagayso tub galeeyahe war suga waa markay siyaasaddu soo goodolo tube war waa 4 tubood 285 halbeeg iyo 1986 shaqo waxayna 4 tubood kale yihiin tubta amniga iyo cadaaladda tubta horumarinta dhaqaalaha tubta siyaasadda loo dhan yahay iyo tubta arrimaha bulshada aryaanaha wixii la tubaayo ha la tube anigu mahaan mow tubanaan arkaayay hoo tacaadi toogaashaa jire tubaha khayre xaytaaraan tacaadi toogaashaa jire tubaha khayre xaytaaraan haye cabdilla hadda shirib maahan waa taa waxa war raisul wasaare khayr Switzerland u aaday mugnama wala xaw tuba mugnama Switzerland u aada war raisul wasaaruhu tubaha qaranka ayuu taageero u doonay marna sii duul marna soo duul kuma doorana dalka moogtaay durufaayaal waxaan idin iri aqli iyo cilmiyo
هذا هو الشرطي عقيدة الله يسعواسته حركة في سي اسمع عاوسي هبا أسطره هرا وحي اللوير على الباهاني عد قوريت كأيو عاو مادة دادت عاي ايو هدهي عيب كلا قلين عيل كما دقاي عورده دادتو ورشب الله هدهي عرين فول حنو حنون بدن باكد عضي طولة حوال الليل اللي رادو ولا تكفيره الدقين ويل كودا عيد سبقه بتاعدي وعبو كصعوني مركو صول الله بتنواد دلين ايه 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 كفار بادو حوت صعونت waxaan maqli jiray sab joki siyar joki la ya kaadigo laakiin had malis ku dilaa warniga macallinka iskuul ah meesha isku daldalay waa dowladka degmada mahadaaya shabeelaha dhexe war gobolka gada ciidankii kenyaatigu markay faafaxdhuun ka baxayeen ciidankii soomaalida la joogay taliyoodi waa dileen ciidankiina inta qoriyay ka qaateen bay wateen marka waa dagaal bilowgii soo gaada war farfaliirka aan sheegas anama ba ama ma in haysta arriyada cadaada qaban qaba doorasho madaxweynaha ka socota la yiri wasiiru dowlan مدينة دبشدة قدوميها قبل كبنادر مدينة قرح فيرشة واروحات كتكت مدحوينة الصومالي اللي انا مدينة هنتراب ارادقون واروحات كتكت مدحوينة الصومالي استيدي جيجيجا مدينة اشي قش واروتوبيان قواكم امعانا ليري توق ابهي قرصوري هاي بوليس كاكو رفاضة وارعربتوا واحكم امع هذا وقت قوا السكين هدادا قوينة ساقاكو قوينة صومالي دو باواحكم امع هذا داد يدور واحدا كمل يسينينا كي ماذا والله انكم الدولدة تنكمل ملے سمے شلی میشی او جب کو خرہ کڈا او میت لگ راج نایو گڈومیا گمل کے بنا درن وحس بوکس ستئی گرون کو خوب دون او کاران کو تانلو گور گڈومیا یریسو تلد وا دافتے قری حساب بتابد مغعیو کو یشی قرحان انو اسکو سو عام بہی ہت گڈومیو ہران وا لو یری روت نمو نوگس کے سیننگ اور تیسیا یانا ور تابد مرکو تگا یو وحو یری خلکو وا مرتو لیکن حریز تو مرتا ما warniya war ma haysa wax ka leysaane wadanka waxa ka socda tubaha qaranka waana afar tubood waraanay tub waxaan u naqana xilliga isin soo goodo la tubo wartanba waa tub kaleena dhageyso tub galeeyahe war suga waa markay siyaasadu soo goodo la tube war waa afar tubood 285 halbeeg iyo 1986 shaqo waxaan afar tubood kale yihiin tubta amniga iyo cadaalada tubta horumarinta dhaqaalaha tubta siyaasadda loo dhan yahay iyo tubta arimaha bulshada aryaana wixii la tubaya hal la tube anigu mahan maw tubanaan arkayay oo taadi tooga shaajire kubaha khayre haytaran taadi tooga shaajire tubaha khayre haytaran haye abdullah hada shirib mahan wa taa waxa waraysal wasaaraha khayre switzerland oo aada mugnama wala xaw tuba mugnama switzerland oo aada waraysal wasaaruhu tubaha qaranka ayuu taageero u doonay marna siidul marna soo dul kuuma doorana dalka moogtay durufaayal waxaan idin iri aqli iyo cilmi oo haddii aad tirtii aqeedada Allah iswaasata arka fise ismaawisay heba astro hore waxa loo yiri calool baahanay cad quureedka iyo caawimada dadeed ay iyo haday ceeb kula galeen eel kuma dhaqay awradaada dedo warshabe la dhexe arin fool xun oo xanuun badan ba ka dhacday tuulada xawaad leen leeyraado wala takfiiro ho degen wiil kooda cid sab qabtaadi waabu ka soo cunay marku soo laabtana waa dileen ayagoo la kufaar baad wuxu soo cuntay waxaan maqli jiray sab joki siyar joki la ya kaadigo laakiin had malis ku dilaa warniga macallinka iskuul ah meesha isku daldalay waa dowladka degmada mahadaaya shabeelaha dhexe war gobolka gada ciidankii kenyaatigu markay faafaxdhuun ka baxayeen ciidankii soomaalida la joogay taliyoodi waa dileen ciidankiina inta qoriyay ka qaateen bay wateen marka waa dagaal bilowgii soo gaada war farfaliirka aan sheegas anama ba ama ma in haysta arriyada cadaada qaban qaba doorasho madaxweynaha ka socota la yiri wasiiru dowlaha howlaha guud axmed qorqoraana abaabul ka horka caaya la yiri war waxa waa ugaas waa tii la lahaa axmed qorqor allah naga qabtana waa ku duceystay ma laga aqbali way war xaf ugaas maana waa xildoon inuu kororsaduuna raba waana laga diidan yahay war gudoomiyaha ururka haweenka batula gabal waxay tiri wasaaradda haweenka xiriirkan u jarnay yaa taas miya dib la aqal ka sarabo waa kii golaha shacabka xiriirka u jaray war meel hooyooyinkii xiriirka isku jarayaan ilma ku noolaan mayaan hore waa tii maamul goboleedyada dawladda xiriirka u jaray
بدين ريال مدريد مركز الدعاء برشلونه حاله كبديسه عيبتين ما عاديت وهي ورانا وادان كلام ما الراديو كل مي حرير كانوا جرنا ملي كرتي دوما نتريس ورادان خيبت ورك برامج او جد حرير انا غنا عدال حرير كو جرى هدر كان مرده ما يسوي ما قلت واشر الدرو وشر الهلال انا كنت اقول يا اذا تغى بلايه هيدن كبحته.